habeen hore waxa dhacay shir gudiga amniga ee khaatum is si khaatumo maayarka tariiq qaybeed ku siirka amniga waa la shiray waxa la wiilki baa rabaa magaalada inuu yimaado gabadhii fahimana waxa tiradu yimaado magaalada waa lagu diray maxay noo qorsha ma awoodeen ku jirnaa awoodeen inuu ku jirnaa mas xal baan u keenaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال سودو هذا ملك صديق كتبتان بقات يادبا مزدوشات فيديوين مركوبات يمر لبعض بها إلهك سكوا دقايا مهضة على صاحب يال واحد دوني كومنت لايك شير سبسكرايب هذا يدوني زيد فلان عمام ديوتيوب شانك هذا دوني فيديو ولا لايك صار صاحب يال عاوة واحد دوني هل يلاو إن أنكره في مقوشي يا أرماها سوشال ميديا أي كوغل يشي يوري با كابتان يوري با أنا أرماها إلا إحضا حوكبر هاي عدينتي أودي إنا خوشيريني وأوز كم تشير كرنا في من كل جد معها وأنا ناقن وحيلة إذا نقانة أنا الله هذا الله وحقه وهوان كدينه هذا وش كمان أنا أفكر وحين قوض هذا الله والكيك بتر أيوب شر أنا على سعنات كبرتي أنا شر على سعنات كحري هدي إس سي خاتمه يهدي الربهان ت وأنتوا يشير ده كذا جمر كرو شر أيوب أنا على سعنات ورا أخر مبلشو طلسة بدك أردن أما معنا ده كسوش ميدا كتير أردن قف كسته أركته يوكلبتي qof kasta wax buu ka dhahay laakiin aniga caawa waxaan arkay fiimo quuce arrimaheeda in aan macnaha wax ka dhaho anaa waa muhiim aad iyo aad baa muhiim iigu noqotay marka ugu koowaad horta waxaynu leenahay qof dumar ah ilaahay kuma awood badiyo macnaha kaagama awood badiyo macnaha waxaa la yidhi dumar iyo doqoniba qofka ay lagdoodaani kama kacaan wallaahi oo billaahi tallaahi maamadaas waa xaqiiq hoostansa oga xariiqay sawtu waxay tahay fahimo quuce in macnaha kabtan ayuub u diido in uu laasacaanood imaado waxaanu dhihi karnaa xaqiiqdii awood ay isbeddel baa jira marka meesha gabadh awood la siiyey awood ciidan la siiyey oo weliba heer gaadhsiisan in ay qof magaalo u diidi karto xaqiiqdii waxaan dhihi karaa meeshaas dowlad kama jirto fashal ayaana ka jira sababtan waxay tahay berri ka maalin waxa aynu filanaa qalalaaso waana sababta keentay maanta in ay garowga ay amni darro ku dhacdo sababtu waxay tahay ciidamadii dalka ayaa waxaa gacanta u galeen shaqsiyaad tusaale oo kale boosaaso nin baa haysta ciidamo intaas tirada ka badan uu waaba dowlad ama waa macnaha waa dowlad goboleed iskeed isku dhistay oo gooni ah garowga sidoo kale danay intaas oo kun oo ciidana ayaa gacanta ugu jirta waxaan u dhigi karnaa aaran jaan iyo kuwan kale oo ka soo jeeda dowladana intaas oo kun oo qof oo ciidana ayaa gacanta ugu jirta sidaa awgeed meeshaas dowladu kama jirto ee waxa ka jira dowlado mucaarad iyo muxaafid wax loo kala garan waayo oo mixa oo burcad badeeda oo qolo walbaba ay goonideeda isu maamulayso qolo walbana goonideeda hantideeda waxeeda ay u maamulanayso magaalada dhinacii la doono loo maamulayo balse nabaddaas ilaahay iyo shacabka unbay ka imaatee waxaanu dhihi karnaa qof kasta wuxuu iska haystaa intaas oo kun oo qof oo ciidan ayuu iska wataa waxaasna ma fiicno taasuna dowlad maaha dowladda waxaa loo baahan yahay in ay balance ahaato meel kastana joogto iyaduna wax kasta ay maamusho firdhiye waxaa looga baahan yahay in uu meeshaas balanskeeda iyo awoodda ugu sarreysa oo asaga uu gacanta ku dhigo asaga ayayna muhiim u tahay sababtuna waxay tahay berri ka maalin haddii ay u xalaabaan magaaladaas ma uu joogi doono waana laga ceydhin doonaa si xoog ayaana looga ceydhin doonaa waxaana ka dhici doona qalalaaso horumarka iyo maanta waxa aad haysataan ama aad dhisaysaanna berri waxay noqon doontaa mid ay idinku gabcin yihiin ku burburaysaan qaabka ay u muuqata ayaan arkaa marka gabadh loo dhiibay awood ciidan iyo awood militari gacanta loo geliyey oo weliba iyadoo ay maamulaysa kana amar qaadanayaan waana heerka ay ku gaadhay in ay macnaha magaalada dad u diido oo weliba garaadadii iyo dadkii madaxda ahaa ee dadkii iyo bulshaduba ay ka dambeeyeen ayada la barbaryahayo oo weliba iyada la tuugahayo oo adeere abtiye madaxa aa cimaamada aada lagu hayo xaqiiqdii waxaanu arkaa sharaf darra marka sharaf darro inteeda leeg ayaanu arkaanu marka hadda gabadh baa meesha awooddeeda haysatee dadka qaarow
هاسكوسو لوغوين اما هاسكوسو شرفترينا كلي هاديو ماشا ايدنكا اما رجا تشوغا ماشا اكا اما قادانيا غورد بلساتو حاليا غورد ناس ايدنكا اما قادانيا ان انا كا اما قادانين مدحوينة خاتمة افردية ان انا كا اما قادانين بمعقورة تصالة اوكال بريكا معلن هادي اي فهمكوشي ee ferdias gifan ilaa walba dawladooda iska garab dhisan hal magaalo isla haysatay hadii ay macnaa ay maarta iska soo asiir khilaafaan waxa dhici karta meeshaas in maarta dhibaato ka dhaw oo ciidankaasi bari ka maalin fiimo qojay ay Soomaaliya loo gasho oo dhabay balaayanka anta u galay oo baxsata marka fiimo qojay wallahi bilaani gacma u tahay ilaa yoogi gacma u tahay sawtan waxay tahay وحيال بدن وعن فيلين ايان ماشا كاركا في مقوة عيدان باقا عانتا وجرا فيرديا قا عانتا عيدان باقا وجرا كنا اتشاوا قرا عيدان باقا عانتا وجرا وصاقو كدن باقا قونو قوما مولا محاها عبد المدوب عيدان باقا عانتا وجرا ساق قونو قوما مولا نيا معانا قف كاستي وحو هاستا عيدان قونيا ماركا بريكا مال حدي لعال يرا الله اسقلاف وح مقالا اصوا قلان تعام عناد وحي تهي magaaladaas inta hayta hada la yabyabayo dhulka la sameeyay marka saaxibayaal dib wara arrimo bulsho balse dadka oo dhan ama macna dadka social media ku jira oo dhan qof kasta aragtay uu ka dhibtay qof kasta wax uu ka dhahay laakiin aniga caa waxaan arkay fiimo qoje arrimeeda in aan macna wax ka dhaho ana waa muhiim aad iyo aad muhiim igu noqoto marka uu koobaad horta waxaynu leenahay قف تمرة إلهي هو ما أود بضيع معناه كهذا ما أود بضيع معناه وحالي تمر يدقوني بقى قف كألك دوداني كما كعان والله وبالله طلعي ما ماذا سوى حقيق خاصة سأوقع حريقة صوت واحد هاي فهيروقه شيء إن معناه كابتن أيوب ودي دو إن والله سعانات إمامه وحنو ليك أن حقيق لي أود إسبدي بشر marka meesha gabad awood la siiyay awood ciidan la siiyay oo waliba heer gaarsiisan in ay qof magaalo u diidi karto xaqiiqdii waxaan dhigi karaa meeshaas dowlad kama jirto fashil ayaana ka jira sababtu waxay tahay barri ka maalin waxa aynu filanaa qalalaaso waana sababta keentay maanta in ay garowe ay amni darro ku dhacdo sawt waxay tahay ciidamada dalka ayaa waxa gacanta u galeen shakhsiya tusaale oo kale boosaaso nin baa haysta ciidamo intaas tirada ka badan oo waa dowlad ama waa macna waa dowlad goboleed iska isku dhistay oo gooni ah garowga sidoo kale danay intaas oo kun oo ciidan ayaa gacanta ugu jirta waxaan u dhigi karnaa aran jaan iyo kuwan kale oo kasoo jeeda